shirkan ballaadhan oo lagu magacdaray midnimo 2 ee muddo ka soconayay magaalada Burco ayaa lagu taageeray shirka qabsoomay waddanka Ingiriiska oo u dhaxeeyay beelaha deegaanka bariga iyo galbeedka magaalada Burco shirkaas oo looga hadlayay sidii labada beelood ay ugu midoobi lahaayeen horumarka deegaamada ay wada degaan qodobadii shirkaas sida wada jirka looga soo saaray ayaa waxa halka ka akhriyay Cabdi Salaad shirka qodobka koowaad shirka midnimo 2 waxa uu daba socdaa kuna xiriirsan yahay shirkii midnimo 1 ee ka dhacay magaalada London ee dalka Ingiriiska. Qodobka labaad shirka midnimo 2 waxa uu ka shaqeynayaa danaha labada beelood ee walaalaha ah Habar Jeclo iyo Habar Yunis. Waxaanu ka madax bannaan yahay dhammaan siyaasadda noocay doonto ha noqotee waxaana ka waana shir aan u xaglinayn mid ka mid ah xisbiyada iyo siyaasad kale toona. Qodobka saddexaad shirku wuxuu diiradda saarayaa horumarinta deegaanka ballaadhan ee ay wada degaan labadan beelood. Lambarka afraad shirku wuxuu ku baaqayaa in la caawiyo dadkii ku caydhoobay abaartii waddanka ka dhacday. Qodobka shanaad shirka midnimo 2 wuxuu waxaa gundhig u ah inay muqadis tahay lama taabtaana tahay midnimada iyo jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland. Shirku wuxuu ku baaqayaa xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland inay si gaar ah u caawiyaan dadka gobollada bariga Soomaaliland oo dhibaatadii abaartu 80% iyaga ay soo gaadhay. Shirka midnimo 2 wuxuu ka soo horjeedaa wax kasta oo kala fogeynaya beeraha Soomaaliland. Xisbiyada qarankana wuxuu ugu baaqayaa inay la yimaadaan bisayl siyaasadeed oo ku dhisan barnaamij waxqabad. Muwaadin kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu ku biiro xisbiga uu ku qanco barnaamijkiisa siyaasadeed. Shirku waxa uu hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliland meel ay joogtaba sanad guuradii ka soo wareegtay goonistaagii Soomaaliland. Waxa kale oo shirka midnimo 2 hambalyo gaar ah iyo bogaadin u dirayaa qodobka sagaalaad weeyaan u dirayaa madaxweynaha dowlad goboleedka deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar sidii mugga iyo miisaanka lahayd ee uga qayb qaatay abaartii waddanka ka dhacday. Waxayna halka ka hadlay cuqaal iyo gudoomiyeyaal ka soo kala jeeda labada beelood. Waa shir labada beelood iyo maxaan dhahay ay nabadgelyadooda iyo dhaqankooda iyo deegaankooda iyo wixii ka gaabsoomay ay ku hagaajisanayaan. Waxaa la inoo bixiyey bari iyo galbeed. Warmay maxaa goboleedka lagu bixin waayay bari iyo galbeed? Waxaan leenahay waxaa cid baa samaysay waana waqti Ramadaan ay soo gelayso bilihii barakaysnaa waqtiga shirkan uu ku baagmay waa waqti aad iyo aad u wanaagsan. Waa labada beelood oo qure lixda gobol ee Soomaaliland tahay. Soomaaliland waa lix gobol oo goboladii waaweyn ee ilaa imaka sharciga ahi marka laga reebo kuwan kale siyaasadda lagu magacaabo haddii uu aan weli sharci garoobin soo noqonaya wada noolaanshaha keenaya maaha wax marnaba saamayn ku yeelan karta. Waxa la isu yahay dhacsun baa moodi kara wax lagu kala tegaya waxyaabaha waxaa soo qaraa wax warwaaweyn naga dhexeeya walaalaynu nahay isku mid baynu nahay dagaan baynu nahay jeelba reer buu la yaallaa ku dhex jiraa wax alla waxaynu maanta kala leenahay ma jirto. Ujeeddada shirkanaynu maanta isugu nimi waxa weeyaan inaynu taageero u muujino akhyaarteennii halkaa isugu timid ee qurbajoog ahayd ee cuqdada ahaa ee dadka kale ay ka sheekeynayeen ama xamaasadda la abuurayay inay ka dhex qaadaan meeshaas oo muujiyaan inaan wax cuqdada reeraan dhexood dantooda in ay u midoobaan. Ragga dee Hargeysa, ragga jooga reer Hargeysa sheegtaan way horumareen, waxay qabsadeen, waa arkaysaan inaga waxaan waxba inoo faa'iideynayn, dib inoo riday maasha allah. Mar haddii baata aynu kulligeen isla wada qaadanay oo aynu bari iyo galbe mahad cali goodir star tv burco.